كسوكو فايدوين كان موتا بجاجتا اما توك ليدا او نروشا هيرو بدن اي كتير سنتاي وحاجرا لنا عكلا قساروين بدن او اي هاد اي تشير اي كلاكول ماان اي بلشدا نوعيضا بجاجتا تاسي او لحريرتا هابك اي كحيانا دلين يردو او مراركا قار صوبتا شلال اي داد بدن كود انتان موتا بجاج قفك وضاها كأه وحاجدو اهماشي بنان مال الله ماشي بنان هرتاد أسوأ مراية أو قرص أضع أيادو حارك هسا أنتو هرتاد وكل وريجو أو جاريجي درس سعودي أو وتش وش وضعية ماشوا ربو كتشيرينا مش بيدو ربو كبوداية السجا مدع كرتو باور كهري محوك استاجي موتدا كهري سامحي كاستاجتي مدنا ما كفكراي سول باس وسمينا يا شدك كل عدي جري هاد أما كل حال هاد هي السجا يعني لو مدح هي ماشي اسنا وحا مركز كو بابا دد مساكينه هويوين اوديال المدن يرا اردو مركه واحد مودا او ان اد ياد ان او لبسدا واهو با انو سن مسؤول اهين قد فيرس قف كسته او متبجات ولا سابطه ما با كو حسابتماي وردد كان اد ودو حقوق لين حقوقه الالهي mid kamida dhalinyarada ku shaqeysta moota bajajta oo aan la kulmay ayaa weydiiyay dhibaatooyinka lagu qabo dhalinyarada ka xaya bajajta oo kamid yahay iyo waxyaabaha sababtoo ah hadda horta halka dhibo ugu badan waxa ay baashaan magaalada waa ay ka farabadatay macna dadweynaha hadda garaafada ay u geysanayso hadda taa ma yaro oo macna dad badan aad isbitaalada u jiifo marka mid soo dayeyso dawladda inay joojiyaan si waxaan ay u kala yaraadaan ila waxaan hadda la keenay waa mooto xoga iska jilacsan waaye laba sano ma taali karto marka waxaan rabaa in mid soo dagayso xoga la baakimo si kuwan ay tayo u yeeshaan wadista mooto bajajta oo xawli loo kaxeeyo iyo dhalinyarada qaarkood isticmaala waxyaabaha amaanka dooriya ayaa loo sababeeyaa inta badan shirarka iyo qaladaadyada kale ee ay ku dhacaan dhalinyarada sida uu sharxayo mid ka mid ah dadka isticmaala mooto bajajta mootooyinka khasaare badan bay leeyihiin khasaarooyinka waxaa ka mid ah dhalinyar far badan ayaa loo soo dhiibay oo maxaan ku dhahay aan khibrad lahayn jididkii oo aan nidaam lahayn marka maxaan ku dhahay shilkooda badan oo waxa badan jaamkooda far badan waxaa adeegsaday sida oo kale daraagiska iyo tuugada sanadkii la soo dhaafay oo kaliya waxaa taraafikadu ay diiwaangelisay in ka badan 200 oo shil kuwaasi oo 150 ka mid ah ay sababeen bajajta Muqdisho sidoo iyaga waramay markale taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee traffico sare guuto bishaar abshir geedi sanadkii ka tagay waxaan diiwaan gelinay inta shil ay gashay 1783 shil ay yacni galeen lix birood macnaheedu marka waxaa waaye 12 birood waxay noqonaysaa wax ka badan 3000 iyo شن بقول موتو وأقدر كرتا نصيب درة وعولز غربة أن أنتريم بهم أرجمو هذه أت أينا رنتي وحي أبا أنت إنس جارة أرنتاس لغة فكره ugu dambeyntii dhalinyaro badan ayaa ku shaqeysta bajajta oo reerkoodu ka masruuftaan waxaana la rumaysan yahay in dhalinyaro badan ay tahriibi lahaayeen oo ay ka maareysay shaqada bajajta laakiin haddana waxaa jira culeysyo oo dhanka kale ku haysta magaalada Muqdisho Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho